معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال نزرع قيما جهلا للجنة نسعى برضا هات الكف يا مسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلى أي بام هذا وحين كلمة كوبان كورن دونا توبة هي نقشة إلهي الله صو نقضه iyadoo munaasabada ku jirta aynu doonayno inay la yeelato ay tahay maadaama bisha Ramadaan aynu galeyno bisha Ramadaanna ay tahay shahru tawba bishii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala loo soo noqonayay ay adoomadu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala in badan u soo noqonayeen Ilaahay dambidhaaf weydiisanayeen naxariista Ilaahay ay furnayd ayaa munaasabo inoo ah inaynu ka hadalno tawbada. Tawbadu waa arrujuucu waliqlaacu can ilmacsiya. Waa qofku inuu Ilaahay u soo noqdo, ogaada inuu Ilaahay u naxariis badan oo dambiga dhaafa inuu leeyahay, isla markaana inuu xisaabaadkiisii dib u saxo 12 bilood oo soo dhaafay wixii uu galay ee dunuuba inuu Ilaahay uga soo noqdo. Marka toobadu marka koowaad waa waajib in qofku Ilaahay u toobad keeno, dhammaan dunuubta laga toobad keeno waa shay waajib oo Ilaahay nagu waajibiyay. Allah subxaanahu wa ta'aala isagoo ka hadlaya waxa uu watuubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minuun la'allakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa ta'aala dhammaantiin Ilaahay u soo noqda oo u toobad keena idinkoo dhammaan dunuubta iyo macaasida ka toobad keenaya si aad u liibaantaan. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala toobada wuu jecel yahay waanu aqbalaa adoonkiisu markuu u soo noqdo. Wa huwa alladhii yaqbalu tawbata can cibaadi wa yacfu can sayi'aati wa yaclamu maa tafcaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay Allah waa ka toobada aqbala sayi'aadkana addoomadiisa ka dhaafa markay Ilaahay ula soo noqdaan subxaanahu wa ta'aala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo aynu garanayno inuu Ilaahay dembigiisii dhaafay oo dembigiisii hore iyo kiisa dambeba la dhaafay haddana wuxuu ahaa mid toobad keen badan. Xadiis saxiixa oo Imaam Albukhaari uu warinayo waxa uu leeyahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida uu Abi Hurayra inooga warinayo ولي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول كان مغلي يقول يسقى أولي والله إني لا أستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. إلهي بان كل دارته إلهي دم بدافع ويديسته ووانو سو نقضى مالين تي كستا انتو دبات انشارك بضن. نبي عليه الصلاة والسلام دم بمولهين إلهي دم بنتو وكر دافعي haddana ahmiyaddaasu siiyey tawbada iyo istighfaarta. Xadiid kale oo Al-Aqr bin Yasar Al-Muzani uu warinayo radiyallahu anhu waxa uu leeyahay rasuulku waxa uu yidhi ayyuhannaasu tuubuu ila Allahi wastaqfiruuhu wardadow Ilaahay u toobad keena una soo noqdo dembi dhaaf weydiista anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiista boqol jeer baan Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Waa xadiis saxiix oo Imaam Muslim uu warinayo. Tawbada adoonku uu Ilaahay u toobad keeno Ilaahay waa ku farxaa.
فرحاد عجيبة يا إلهي كفر حايو آد بوغو فرحا إلهينا فرحاد بولي يهي إساقا أمعن تنطا وحاو رسولكو نوشيقي عليه الصلاة والسلام إلهي توبادة أدونك يسوحو كغفر حد بدن يهي سديقوف سفرها وقاديد لسعودية ما أور صارنا ألابتي سايو صارنايد ميلبه قوياه وآن بيا يباد مدنا لهين أوركي كغلو مي راشنكي يبيهن أيو صارنايين دبادنا أوركي دي دي وكاقوستي مركي ودبادنا دقاقية دنشير بوايي أود كلون تي أوركينا وكاقوستي جاديس كهوس جيف سدي دبادنا إساق أوقوستي أنسو براروغي دبادنا أركي أوركي أودول تاغن او اي راشن كينا او سارن يهين بيين او سارن يهين تابا دادنا انتو اسي لابي فرحاد او جيت او غان كي قبصدي او كبوحسدي تابا دادنا كو هادلي كلمد اي فرحادو كي يرسيسي او اه اله يو ادون كي قيباتهاي اني قونا ربي قابانهاي وحاول الله يا رسولكو عليه الصلاة والسلام ادون كاسي فرحاد او جيت ايو دنبابي انك استو دنبي قاسي خطا او قرد عيوان لو قبنينين أدون كاس إنتو فرحي إن كبدا أي إلهي سبحانه وتعالى وكفرح أدون كيس أو توبت كياني أو سوى نقضي إنتو مركا إلهي كفل لاغوبي أو معاصي دحقالي أو دنوب دحقالي أو نفتي سي قلافتي تبعدنا إسحصوصتي إنو ليه إلهي توبت أقبلا أو نحريستا أو إلهي سبحانه وتعالى توبت أو سوى نقضي إلهي نقران كيس أو حكو يلي إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين إلهي وحو جعلي هاي كوة توبات كينا توبات كين كبادن آدو سوان نقضي مركز تيس حسوستا دهارة دانكو دادالي استاهرية إلهي وحجعلي هاي سبحانه وتعالى إلهي ساقو إنو ييري وإن حسوسنا أي إنا إنان دنوبتا إنو قلي معاصدو أنا إلهي إنا هالمانسينين وإنان قوسشا كريعين إلهي وحو اللي يقول يا عبادي الذين أصرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم أدوما إذا نفتو ذا قلافتيو ذنوبتي يا معاصدة كوة سخييو لا تقنطوا من رحمة الله نحريست على الله كقوصننا إن الله يغفر الذنوب جميعا إلهي ذنوبتو نور رافا إنه هو الغفور الرحيم إلهي ومن حريس بضن ودن بداف بضن إلهي يا دمدوي كل دوينو إلهي سبحانه وتعالى وديقسي خسائنتي سوي بوحان أدونك هذا مالين وحسيسو مالين لبعض دوات كرهي سنيسة أدونك هذا عاد مالين براروتشيسو وطلاسيسو مال تعتلد هذا وقادم وياه مالين تقدم بوحتر هذا دب كولا تلين مايو لكن أدونكو إنك استو معاصي قالو إنك استو استيلابو إنك استو إلهي كف اللاجوبو إلهي مرول بتوبدي سوى سود وينيا ويا إلهي خسائنتي سوي بوحانو إساقو حبكة من نسقامان وانا مدن حريس بدن او رحمة ديسو اي واسع تهي سيداو قيد إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم إلهي وان حريس بدن إدن بداف بدن وانا مد أدو مديس أقبله توبادو شروط بايلاد هاي إنكو مناسبة دا بشر رمضان قلينا وإلهي سبحانه وتعالى حلقا إنو لتجاريسن لهين قلينا شروط توبادا اينو سي كوبانو شيغنو توبادا ولا الشروط ديدو افر شردي هدي حقوقدا اما دنبيغااد غشاي الهي اد كا غشاي سدح شردي باي ليدahay هدي اد دنبيغا بلادان كا غشاي حقوق بلادان اد غشاينا افر شردي باي ليدahay شرديغا كوواد اي توبادو اي ليداي وا الاقلاع عن المعصيه ان اد معصيده فرها كا قادو او اد كا فوقدو ذنوبتي marka توبد كينيسو horta معصيدي فرها كلا بح si toobadaada loo arko xaqiiqo noqoto shardiga labaad waa inaad ka murugooto oo dambigii aad gashay iyo macaasida aad gashay waa inay qalbigaaga damaqdo oo markaad xasuusataba aad ka gubato aad ka tiiraanyooto hadii aad ku faraxsan tahay oo aad ka tiiraanyoon toobad ma noqonayso shardiga saddexaad waa inaad goosato inaana dib ugu laaban oo macaasida dib aanad ugu noqon saddexda shardi waa dambigaad Ilaahay ka gashay ama xuquuqdaad Ilaahay ka gashay ayaa loo baahan yahay hadii xaq bil aadan uu la xireeyo وبلادن بعد حولي سي قادتي اما واضحمتي اما وحبات كشيكتي وين ادستقي كحلاشته
oo aad tiraahdo hebelow waxaasaan kaa galayee iyo cafi ama maalkaasaan kaa qaadaye iga howa kan oo in maaragtay dee waa kan maalkii aan kuu soo celiyey iyo saddexdii shardi ee hore. Tawbadu goormay dhammaanaysaa ama goormay addoonka toobadu ka xidhmaysaa? Baabka toobadu walaalyaal wuu furan yahay oo waa mid maftuuxa ilamaa iyo xaalado ayuunbuu xidhmayaa. Xadiidu warinayo abi muusa alashcari radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaahay gacantiisa ayuu soo fidiyaa habeenkii si uu kuwii maalintii dambaabay uga toobad aqbalo, maalintiina gacantiisa ayuu soo fidiyaa si uu kuwii habeenkii dambaabay uu uga toobad aqbalo. Arrintaasi way soconaysaa ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso halkii ay ka dhacday ama halkii ka dhici jirtay oo ka mid a calaamaadka waaweyn ee qiyaamaha, yacni ilaa calaamaadka qiyaamadu ay yimaadaan oo cadceeddu ay galbeedkii ay ka dhacday ka soo noqoto, baabu tawba wuu maftuux oo waa uu noo furan yahay. Jaanis baad haysataa qofka muslimka ahow. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa oo imaamu muslim uu warinayo. Marka arrinta koowaad ee ay toobadu ku xidhmayso waa marka ay cadceeddu halkii ay ka dhacday ay dib uga soo noqoto. Arrinta labaad waa qofkii hadduu gaalnimo ku dhinto oo ay gaalnimo naftu kaga baxdo oo marka ay naftu ka baxayso uu yidhaahdo waan toobad keenay, taana toobaddii way ka xidhan tahay, waana sidii fircoon ku dhacday markii la qarqiyey la hafiyey laxadaadkii ugu dambeeyey ama albidhiqsiyadii noloshiisa ugu dambeysay ayuu yidhi ilaahay baan rumeeyey oo waxa uu yidhi aamantu alladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin, ilaahay reer banuu israa'iil ay rumaysnaayeen baan rumeeyey imikaanan islaamay. Ilaahay wuxuu ihi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, ma imikaad soo noqotay adigoo hore mufsidiinta uga mid ahaa lagaama dhegaysanayo. Sidoo kale allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum lmowtu qaala inii tubtu alaana wala ladiina yamuutuuna wahum kufaar. Ilaahay wuxuu leeyahay tawbad ma laha kuwa xumaanta sameeyey ee xumaanta daa'imay ilaa markay geeridu u timi yidhi imikaanu toobad keennay. Xilligaa ay naftu qarqarada marayso ama kalxamaha ay marayso toobaddu way xidhan tahay, hadduu gaalnimo qofku ku dhintana toobaddu way ka xidhan tahay. Marka shardiga labaad ee toobadda xidhaya waa in ay markaa naftii kalxamaha soo gaadhay amaba qofkii gaalnimo uu ku dhintay. Inta ka horeysa haddii qofkii uu muslin ahaayo uu toobad keeno ilaahay waa ka aqbalayaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ina allaha caza wajal ilaahay yaqbalu wa aqbalaa tawbata alcabdi addoonka toobadiisa maa lam yuqarqir naftu intaanay kalxamaha aanay iman ee aanay halkaa ku soo ururin marka aanu dhuun yeedhinin qofku. Waxaynu intaa u dhaafaynaa toobadu arrimaha kugu caawinaya inaad toobad keento oo taa'ib noqoto maxaa kugu saacidaya kugu garab gelaya ama kugu caawinaya? Kow waxay dhahdeen waxaa kugu caawinaysa inaad toobad keento alikhlaas, inaad markaa ilaahay aad qof mukhlisaho ilaahay camalka u khaalis yeelaya inaad noqoto. Laba inaad farabadiso acmaasha wan wanaagsan aad dareentana in waxa weeyaan dembigu macaasidu inuu fool xun yahay oo dembiga xumaantiisa iyo naxariista ilaahay ballaadhnideeda inaad dareento ayaa iyaduna kugu caawinaysa inaad toobad keento. Saddex waxaa kugu caawinaya inaad toobad keento inaad ka fogaato macaasida oo meelaha macaasida lagu hayo inaad iskaga fogaato, waayo haddii aad meelaha macaasida ka fogaatood meelaha wan wanaagsan naftaada barto dembigaagu waa uu yaraanayaa, haddii aad dembi kaa dhacana waad isxasuusanaysaa waad toobad keenaysaa. Qodobka afraad ee kugu caawinaya inaad toobad keento waa alijtihaadu fi lbaxthi can suxbatin saalixiin, inaad ku dadaasho inaad dadka wan wanaagsan aad la saaxiibto. Dadka markaad la fadhiisato ilaahay ku xasuusinaya, mar walba ilaahay aad ku xasuusanayso inaad ka agdhowaato kana fogaato dadka xunxun ee masaajidada iyo cibaadada ka fogfog ama dadka laqwiga iyo xanta iyo maaragtay macaasida dhex dabaalanaya inaanad la fadhiisan. Shayga shanaad ee kugu caawinaya inaad toobad keento
waa almudaawamatu calaa tilaawati alqur'aani alkariim, inaad qur'aanka si joogto ah aada u akhrido oo aada waxa weeyaan mar walba qur'aanka aada la noolaato. Waxaynu leenahay inta aynu noolahay ee aynu markaa naftu inagu jirto, ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u baahan nahay inaynu ilaahay u soo noqonno, u toobad keenno, dembigeennu inkastoo uu fara badnaado iyo inkasta oo ay macaasida aad gashay ay fara badato, inta aad nooshahay qofka muslimka ahi jaanis buu leeyahay. Marka ayaynaan isilaawin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, ibna aadam low balaqat dunuubuka canaana samaa, haddii ay dembigaagu daruuraha gaadho ood ii soo noqoto waan kuu dhaafayaa, intaa in leego dembi dhaafaana kugu bedelayaa. Intaasaynu ku koobaynaa. Baraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.